kulankan oo ahaa mid loogu magacdaray kulanka isdhexgalka labadii beelood ee dirirtu ku dhexmartay Sankajabiye iyo Saaxmeegaag ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Kulankan oo ay ka qayb galeen odayaasha labada dhinac, siyaasiyiin, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa lagu soo bandhigay sida ugu muhiimsan ee ay u tahay in laga fogaado wax walba oo keeni kara isku dhac beeleed. Cabdicasiis Cabdullaahi Cusmaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, ahna gudoomiyaha guddiga golayaasha nabadaynta deegaameynta Saaxmeegaag iyo Sankajabiye, ayaa sheegay in dowlad goboleedka Puntland ay door weyn ka qaadatay nabadaynta dadka colaaddu ay dhextiilay, isla markaasina uu rajaynayo in go'aankii ka soo baxay guddiga loo xilsaaray arrintaasi uu noqdo mid hirgalo. Doorka ugu weyn uguna muhiimsanaa ayay ka qaadatay xaajadan labada qoys ee walaalaha ahaa ee halkan caawa xafladdii gabagabada ahayd lagu dhigay inay sidii habsamida lahayd ee soo taallay ilaa iyo markii madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland labadii bishii koowaad uu tegey Saaxmeegaag iyo Sankajabiye intii ka dambeysay sidaas bay uga shaqaynaysay. Waad ogeydeen madaxweyne ku-xigeenku gogol buu dhigay har wanaag, go'aamaha ka soo baxay annagoo guddiga baa ka shaqaynaynay, isimadaanu ku soo siinay, isimadu guddi bay qabteen, guddigii baanu la shaqaynaynay ilaa iyo maantay kama aanan harin. Malayn ma aha rasho weyn oo dowladda markii tabarteeda laga yimaado ay geysatay ama lagu sheego caawa lagu dhaliilo inay jirto. Intaa kadib waxaan Ilaahay ka rajaynayaa annagana aan ballan qaadaynaa, waan madaxweyne ku-xigeenkii mar kale wakiil uga ahay, hawshii uu shala qaaday, haddana Islaamku uu ku dhawaaqay in isaga loogu imaanayo inaa lagu ceebow doono haddii rabeedmo oo waqtigii lagu talagalay oo go'aanku ahaa ka horay fuliso insha Allah. Umar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacag kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.